wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ku warramaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Si gaara dagaalka ayaa uga dhacay deegaanada Garasmagan iyo Cilhareere oo u dhexeeya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Muqukor ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in ciidamada dowladdii dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi oo lagu magacaabo Cilhareere ee gobolka Hiiraan. 10 gaari oo ah nooca dagaalka oo ay saaran yihiin ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa gurmad ahaan u gaaray goobtaasi oo uu ka dhacay dagaal culus. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar oo la hadlay Shabeelle, ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, waxauna sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Afhayeenka ayaa sheegay in labada dhinac uu khasaare ka soo gaaray dagaalkaasi. Xilli saacaddii ku asteegsaneed adiga labadii saac ilaa iyo saddexdii saac oo subaxnimo ayay ciidamada kuwanta ee ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgal qorshaysan ay ku halakeeyeen deegaanka Cilhareere iyo Garasmagan oo mataqaanaa u dhexeeya deegaanada Muqukori iyo Aadan Yabaal ayay argagixisada Al-Shabaab ku weerareen, halkaasoo qawaariijtu ay ku diyaarinayeen howlgallo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Habta iyo xuraansiga iyo mataqaanaa khibradda ciidamada deegaanka oo dheer ayaa dhaxalsiisay in cadowgii la hareereeyo, deegaankiina lagu weeraro. Deegaankan hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Argagixisadana jab aada u weyn ayaa halkaas lagu geystay. Waxaa laga furtay kufsaanad ciidan oo aada u fara badan, tirahaaskoodiina ilaa hadda waxaa ku raajoogo dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Duulaankii saddexaad oo mar kale lagu halakeeya ayaa haddeertan socdo, saacado kadibna waxaa rajaynaynaa inuu soo afjarmo oo inta lagu hareereysan yahay haddii aysan isu soo dhiibin shanta saacadood oo uu noogu soo wajahan halkooda in lagu soo afjaro. Marka deegaanka hadda waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa deegaanka halka ka koreeyo ee 8 kilomitr u jiro Aadan Yabaal ayay argagixisada mataqaanaa lagu celiyey. Marka haddeertan goobihiina waa meelo ka aagan Al-Shabaab, taasna waxay daliil u tahay in Al-Shabaab weeraradii ay joogtada u qaadi jireen ay tahay haddeertan mid qadka ka baxday. Ciidamada deegaankana mar walba ay diyaar u yihiin goob walba oo lagu sheegay argagixisada inay ku ugaarsadaan. Waana sii socon doonaa insha allah. Xilligan aad ila hadlayso ee dagaalku ma socdaa mise waa uu joogsaday? Xilligan oo aan kula hadlayo xabada teelteel ayaa socdo, maadaama cadowga uusan awood badan uu kusii dagaalamo uusan hayli karin dhowr saacadood. Waa xabadihii badnaa ay ridayeen way joogsadeen. Waxaan ku hareereysan oo aan kugu caddayn karaa in hadda ka badan sida saraakiisha, waan hadda khadka taleefon kula hadlay ay ii sheegeen 150 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab inay ku hareereysan yihiin. Saacadaha soo socda mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa deegaanka gaarayso, halkaas ayaana lagu soo bandhigi doonaa jabka argagixisada gaaray. Haduu allah wada uu halka noqda ka warbaahin ahaana goobjoog ayaad ka ahaan doontaan. Waa tahay, maxaa khasaara uu soo gaaray ciidamada xoogga dalka dadka deegaanka? Walaalow, alxamdulilah, maadaama innaga aynu ahayn dadka weerarka qaaday, cadowga awooddiisana uu aada ay u liidatay. Horta mar walba uu dagaal dhaca khasaaro waa uu jirayaa, laakiin khasaaraha dhankeena ma badno. Dib ayaynu kusoo sheegi doonaa faafinta rasmiga ee maamulka gobolka ayaanu ugu soo saari doonaa. Deegaanka Garasmagan oo dhammaantood u dhexeeya deegaanada Tarto iyo Aadan Yabaal oo ah xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas ayuu dagaalku ka dhacay. Hub waa laga furtay cadowga, kuwa hubkoodii ka cararay iyo kuwa nolosha lagu qabtay iyo kuwa geeridooda la kortagaba intaba way yihiin. Dhankeenana xaqiiqdii faan inaga maha, laakiin waxa xaqiiqda ee jiro waa warbaahinta ayaan usoo bandhigi doonaa. Cadowga jab aada u xoogan ayaa halkaas lagu geystay. Dagaalkiisa koowaad waa lagu lakacay, kii labaad waa lagu lakacay, kii saddexaadna haddeertan ayaa lagu soo afjirahayaa haddii saacadaha soo socda aysan isa soo dhiibin. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay iyo wararka ku saabsan guulaha ay sheeganayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Weerarka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen deegaanada u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Muqukori ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdi Sattar Xaaj Cali, TV-ga Shabeelle. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya
in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.